golaha qaramada midoobay ayaa soo saaray qaraar ku saabsan xasuuqii serbianist inta badan wadamada xubnaha ka ah qaramada midoobay ayaa go'aansaday in 12 luulyo sanad walba la xuso maalinta caalamiga ah ee xasuusta xasuuqii serbianist xasuuqan ayaa dhacay intii uu socday dagaalkii bosnia 1992 ilaa 1995 waxaana ku dhintay in ka badan 8,000 oo muslimiin ah 84 dal ayaa u codeeyay qaraarkan 18 dal way ka soo horjeesteen halka 68 wadan ay ka aamuseen 22 wadan oo ay Soomaaliya iyo Marooko ka mid yihiin wax cod ah kama dhiiban Itoobiya Kenya Uganda iyo Suudaan ayaa ka mid ah 68 dal oo ka aamusay Djibouti iyo Masar ayaa ka mid ah 84 dal ee u codeeyay qaraarkan sanadkii 2007 maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa xukuntay in raafkii serbianiski uu ahaa fal xasuuq ah